soo dhawaada dhamaantiin dadka dunida ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 8 bilyan oo ruux qiyaastii 6500 oo luqadood ayaa adduunka looga hadlaa mid kasto ka mid ah waxaa ku hadla bulshadu badan halka qaar kalena ay yar tahay dadka ku hadla tusaale luqadda lagu magacaabo basu waxaa la sheegaa inay ku hadlaan dad gaaraya 8 ruux oo kaliya ajib waxaan la sheegay in looga hadlo galbeedka waddanka Cameroon hadaba waxaan idii sidaa 10 luqadood ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay marka loo eego dadka ku hadla luqadahaasi xogtan waxaan ka soo xiganay website-ka weyn ee lagu barto luqadaha ee Basu hagaag waxa ugu horeysa oo kaalinta koobaad ku jirta luqadda Ingiriiska taasoo ah tan ugu badan ee dadyowga caalamka ay isku fahmaan aadna ay u adeegsadaan waxaana la sheegay inay ku hadlaan dad gaaraya 1.5 bilyan oo qof waxa kaalinta labaad soo gashay oo noqotay luqadda labaad ee loogu isticmaalka badan yahay adduunka luqadda Mandarin ee Shiinaha waa luqadda rasmiga ay ku hadlaan wadamada Taiwan, Hong Kong iyo qaybo ka mid ah Singapore waxaana ku hadla dad gaaraya 1.17 bilyan oo qof iyadoona luqadda Mandarin ay ku jirto 6 luqadood ee rasmiga ah ee isticmaasha qaramada midoobay kala horeynta booska saddexaad waxaa soo gashay luqadda Hindi dalkaasi waxaa looga hadlaa luqado badan sida Punjabi, Kashmiri, Nepali balse luqadda rasmiga ah ee loogu hadalka badan yahay waa Hindi waxaana dadka ku hadla ay gaarayaan 615 milyan oo ruux kaalinta afraad waxaa soo gashay Spanish 22 dal oo ku yaala 4 qaaradood ee adduunka ayaa luqadan ku hadla halka qaar ka midana ay u tahay luqadda rasmiga sida wadamada Argentine, Ecuador iyo Equatorial Guinea sidoo kale waxay noqotay luqadda labaad ee caalamka wax lagu barto luqadda Spanish waxaa ku hadla dad kor u dhaafaya 534 milyan oo qof waxaa booska shanaad soo gashay luqadda French iyadoona luqaddani ay ku hadlaan 25 dal oo caalamka qaar ka mid ah waxaa ka mid ah wadamada ku hadla Belgium, Comoros, Haiti iyo Djibouti tirada dadka luqaddani ku hadla waxa ay gaarayaan 280 milyan oo ruux oo dunida ah kala horeynta booska lixaad waxaa soo galay luqadda Carabiga waxayna ka mid tahay 6 luqadood ee rasmiga ah ee isticmaasha qaramada midoobay waxaana ku hadla dad dhan 274 milyan oo ruux kaalinta toddobaad waxaa ku jirta luqadda Bengali oo looga hadlo dalkaasi Bangladesh luqado badan ayaa looga hadlaa dalkaas luqadda Bengali tirada dadka ku hadla waxay gaarayaan 265 milyan oo qof waxaa booska sideedaad soo gashay luqadda Russian oo looga hadlo dalka Ruushka waxayna gaarayaan dadka ku hadla 258 milyan oo ruux kala horeynta kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta luqadda waddanka Portugal ee loo yaqaan Portuguese sidoo kale waa luqadda rasmiga ah ee waddanka Brazil wadamada luqaddan looga hadlo waxaa ka mid ah Angola iyo Mozambique luqadda Portuguese guud ahaan dadka ku hadla waxay gaarayaan 274 milyan oo qofood kaalinta tobanaad waxaa ku jirta luqadda waddanka Indonesia oo loo yaqaan Indonesian waxayna gaarayaan dadka ku hadla luqaddaasi 199 milyan oo ruux hagaag luqadihii aan soo xusay imisa luqadood ayaad adigu ku hadli kartaa mahadsanidiin.